kusoo dhawow shabakada Sirta Media. Hadii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo, mahadsanid. Waa qayb koowaad isbarbardhigga dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladda madaxweyne Farmaajo. Ciidanka xoogga dalka waa awoodda qaran uu ku faano oo ka ilaaliya qaran in dibadda iyo gudahaba loogu soo duulo. Haddaba dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh ee sanadii 2012 waxay markii ugu horeysay ku dhaqaaqday waxyaabihii ugu mudnaa. Dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si muddo cayiman kadib loogu maarmo ciidanka shisheeye, waxayna hawsheeda ka bilowday howlgelinta xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ah halka ugu mudan ciidanka xoogga dalka una ah astaan ay ku soo hirtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa iyadana mudnaan la siiyey in ciidanka uu helo goob lagu dabay oo caafimaadkooda lagu sugo. Sidaasna waxaa si degdeg ah loogu howlgeliyey cisbitaalka xoogga dalka oo hadda u shaqeeya sidii markaas dib loogu yegleelay. Si loo xoojiyo difaaca hawada dalka, waxaa dib loo dhisay ciidankii cirka Soomaaliyeed, tababarna loo furay kadibna la qalabeeyey, kaasoo u gudanaya waqtigan waajibaadkiisa ciidan ee difaaca cirka Soomaaliyeed si hufan oo lagu faani karo. Talawadaag iyo ka tala qaadashada khubarada ciidanka. Dowladdaas oo mar waliba ku shaqeynaysa talawadaag iyo wadatashi ayaa si loo abuuro awood iyo hoggaan hubaysan oo ciidanka yeesho, loogana tashado sidii tala midaysan loogu qaadan lahaa. Dowladdii Xasan Sheekh waxay qabatay shirweyne la isugu keenay saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo laga kala keenay gudaha iyo dibadda dalka, shirkaas oo lagaga tashaday qaabka loo dhisi karo ciidan ay Soomaaliya yeelato oo tayo leh. Waxaana lagu howlgalay talooyinkii ka soo baxay, iyadoo aysan jirin aniga iri iyo teeda hala raaca iyo waa markii ugu horreysay. Meelaha hawsha laga bilaabo waxaa ka mid ahaa iyadoo la xoojiyey maxkamaddii ciidanka lana geeyey gobollada dalka iyo meelaha ay ka howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dowladdaasi u qorsheysnaa sanadahan in ciidanka xoogga dalku uu la wareego dhammaan ammaanka dalka haddii lagu socon lahaa qorshihii ay wada dejiyeen saraakiishii khubarada ahaa ee Soomaaliyeed, balse ay dowladdan lugta ku dhufatay tirayna wax waliba waa markii ugu horreysay oo hadda ayaan eber ka bilaabaynaa, bartiina weli lama dhaafin. Ciidanka danab waxaa dhidibada loo taagay ciidankan goobtay galaan la hubo inay guul kala hoydaan ee danab, waxaana lagala heshiiyey inay gacanta ku hayaan tababarkooda iyo mushaarkooda dalka Mareykanka oo ilaa imaanta sidaas u haya. Dhinaca kale, howlaha qiimaha badan ee dhanka ciidanka laga qabtay waxaa ka mid ahaa warshadda dharka ciidanka, xarunta tababarka ciidanka ee Jasiira, dhismaha xarunta tababarka ee Turkisom, heshiiska tababarka joogtada ah ee Turkiga, heshiiska deeqaha waxbarashada ee ciidanka Talyaaniga, qorista saraakiisha jaamacayiinta ah ee booliska, dib u habeynta dugsiga sare ee booliska, dhisidda xarun cusub ee xabsiga dhexe iyo dib u habeynta tii hore, heshiiska dowladda Ingiriiska ee mushaarka ciidanka baydhabo iyo gada jooga, iyo khafiifinta cunaqabateynta hubka. Waxayna ahaayeen howlaha maanta loo aayay oo ay dhanka ciidanka ka fulisay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud muddadii gaabneed ee 4 sano ahayd ee dalka haysay. La soco qaybta labaad, wixii intaas la dhisay iyo sida fudud uu Farmaajo u burburiyey. Dhanka kale, faahfaahina dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada amarqaata maamulka degmada Jalalaqsi iyo kuwa Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ciidanka maamulka degmada Jalalaqsi ay ka biyadiideen in ciidanka AMISOM ay muddo kooban hawada ka saaraan isgaarsiinta magaaladaasi, kuwaasi oo doonaya inay sameeyaan howlgallo miina baarisa. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac uu dhexmaray iska hor imaad sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan la caddeyn karin inta uu la eg yahay. Sidoo kale, ilo deegaanka ah ayaa shabakada Sirta Media u xaqiijiyey in dagaalkaasi lagaga adkaaday ciidamada maamulka Jalalaqsi iyadoona laga saaray guud ahaan degmada. Ciidamada Jabuuti ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen dhammaan xarumaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, mana jir weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka oo ku aadan dagaalkaasi. Shalay ayay ahayd markii ciidamada Jabuuti ay ishortaag ku sameeyeen gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda beledweyn Mudane Maxamed Cali Dhegagaab xilli uu doonayo inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha Uga Khalifa ee magaaladaasi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo haatan ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu horreyn sheegay inuu Kismaayo u tagay ka qaybgalka xaflada xalimasaarka ee madaxweyne Axmed Madobe. Sidoo kale, waxa uu gardaro ku tilmaamay cunaqabateynta dhinaca hawada ah ee la saaray dadka reer Jubbaland. Waxaan aad ugu xunnahay munaasabadda aan ku nimid xilli shacabka reer Jubbaland ay saarantahay cunaqabateyn gardaro ah. Shacabka reer Jubbaland ma qabata cunaqabateyn, ma qabata dhibaatada gaarka ah ee lagu hayo, kama qabata dowladdooda ayagaa dhisteen. Dadkii cunaqabateyntaas inay jabiyaan hormuud ku ahaa ayaan ka mid ahayn, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guuleed. Ugu dambeyn, wuxuu sheegay in loo baahan yahay isu tanaasil iyo in wax waliba lagu dhameeyo wada hadal. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe uu sii xoogeysanayay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland, kaasoo ka dhashay doorashadii Axmed Madobe. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose
ayaa sheegaya in xali kulan gaar ah uu dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe iyo madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yahay ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan xayiraaddii dhinaca hawada ee dhowaan dowladda federaalka ay saartay Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in shirka lagu soo qaaday faragelinta ay dowladda ku hayso dhismaha maamulka Galmudug oo dhowaan doorasho galaya. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shalay gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa sidoo kale Axmed Madobe siiyey talooyin ku aadan sida loo xalin karo khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay gaaraan wufuud kala duwan oo ka kala tagaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kuwaasi oo ka qayb galaysa munaasabadda caleemasaarka ah ee madaxweynaha dib loo doortay maamulka Jubbaland Axmed Madobe. Xafladda caleemasaarka ayaa la filayaa inay dhacdo 9 bishan Oktoobar oo ku beegan maalinta Arbacada ah ee soo socota. Dhanka kale, agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle Xasan Cumar Axmed oo loo yaqaana Xasan Mahdi ayaa markii ugu horreysay lagu arkay deegaano ka tirsan Hirshabeelle, tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu kasoo muuqday gacanta ururka Al-Shabaab. Dad ku sugan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa shabakada Sirta Media u sheegay in Xasan Mahdi lagu arkay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii uu kasoo laabtay deegaanada Al-Shabaab uu ku sugnaa muddo ku dhow hal bil. Xasan Mahdi waxa uu ka mid yahay dad badan oo Al-Shabaab cafis u doontay kana soo laabtay isaga ugu horreeyay. Waa dhacday dad badan ayaa Al-Shabaab cafis u doontay, ayuu yiri mas-uulkan aan la hadalnay ee ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan booliska gobolka Hiiraan ayaa shabakada Sirta Media u sheegay in aysan weli arkin Xasan Mahdi, laakiin ay soo gaartay xog sheegaysa in uu kasoo laabtay Al-Shabaab oo uu u doontay cafis sida ay hadalku u dhigeen. Xasan Cumar Axmed oo loo yaqaana Xasan Mahdi ayaa warbaahinta Al-Shabaab kasoo muuqday 3 Sebtembar ee sanadkan, waxa uuna sheegay inuu ka toobad keenay shaqadii riddada iyo gaalnimada isagoo ay labadiisa dhinac taagnaayeen laba dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada dalka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa xilligan ka cabanaya mushaar la'aan haysata in muddo. Ciidamadani ayaan qaadan wax mushaara muddo sanada, sida uu qoray wargeyska Indian Ocean Newsletter. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil ayaa sheegay in ciidamada kale ee AMISOM ay qaateen mushaarkooda balse kuwa Jabuuti aysan weli helin. Askari kasta oo ka mid ah ciidamada Jabuuti ee AMISOM ayaa mushaar ahaan u qaata $800 Mareykanka, waxaana lagu soo warramayaa in Midowga Afrika uu mushaarka ciidamadaasi ku wareejiyey dowladda Jabuuti balse aysan iyadu weli bixin. Cabashada ciidamadan oo muddo dheer soo jiitamaysay ayaan weli jirin wax jawaab ah oo ay ka bixisay dowladda Jabuuti. Ciidamada Jabuuti ee AMISOM oo dagaal kula jira Al-Shabaab ayaa ka howlgala deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho si xawli ah uga socda sidii si degdeg ah loogu xaraashi lahaa dhowaan xirmooyin shidaal oo horey loo iibiyey qaybo ka mid ah. Dhowaan guddiga maamulka maaliyadda oo ay xubno ka yihiin wasaaradda maaliyadda, bankiga dhexe, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, garyaqaanka guud, guddiga maaliyadda baarlamaanka, bankiga adduunka iyo bankiga horumarinta Afrika waxay dhowaan soo saareen July 2019 warbixin ay kaga hadlayaan maamulka maaliyadda dalka. Guddiga maamulka maaliyadda waxay warbixintooda ku aadan arrimaha shidaalka ku sheegeen in bishii Febraayo ee sanadkan dowladda Soomaaliya ay bilowday xaraashka 15 xirmo ama blockies, hase yeeshee wasiirka batroolka Mudane Cabdirashiid Axmed xilligaas waa uu inkiray waana marin habaabin cad oo loogu talagalay in shacabka lagu marin habaabiyo. Arrintan oo ahaan lahayd in wasiirka ay dowladda tallaabo kaga qaado, xukuumaddiisa ama uu baarlamaanka ka qaado tallaabo saxan haddii uu mas-uul uu shacabka been uga sheego howlihii uu mas-uulka ka yahay. Hase yeeshee waxaa heshiiska kula jira khayre iyo farmaajo oo raba lacag lagu kala dilo mudaneyaasha baarlamaanka ee aan dal iyo dad toona aan danka lahayn. In wasaaradda batroolka ay diyaarisay heshiisyada shidaalka lagu galo production sharing agreement, kaas oo aan waafaqsaneyn sharciga qandaraas bixinta dalka, taana waa gef kale oo ummadda Soomaaliyeed laga galay, waxaana arrinkaas xooggiisa mas-uul ka ah ra-iisul wasaare khayre oo ay isaga iyo kooxdiisa ku heshiiyey ku dhufo oo ka dhaqaaq. In heshiis sidaa la galayo iyadoo aan la diyaarin waxyaabihii loo baahnaa sida xeer nidaamiyaashii iyo sameynta hay-adda nidaamka shidaalka. In wasaaradda batroolka beddeshay heshiiska wadaagga shidaalka oo ay hore ugu tala bixiyeen guddiga maaliyadda sanadii 2016. Waxyaabihii laga bedelayna aan la wadaagin guddiga oo laga qariyey. Guddiga waxa uu ka hadlay ciladaha uu leeyahay heshiiska wadaagga khayraadka lagu gaaray baydhowa June 2018. Waxaa nasiib dara in wasiir Cabdirashiid Axmed uu qorsheynayo 4-8 November ee sanadkan in uu ka qayb galo shirka Isbuuca Shidaalka ee Africa Oil Week ee ka dhacaya Koonfur Afrika, uuna sheegay in Soomaaliya soo dhammaystirtay wax walba oo loo baahnaa, diyaarna u tahay bixinta qandaraasyo cusub. Guud ahaan, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.